kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo xiliyadan oo kale warbaahinta qaranka soomaaliyeed aad ka daawataan. Waxaad ku daawo doontaan hadduu alla idmo barnaamijka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan istuudiyaal ka xarig jiray warbaahinta qaranka. Istuudiyaal lagu soo kordhiyey barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barakacyaal horlena waxay soo gaarayaan magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Baa, iyadoona sidoo kale wasaaradda tamarta shir ee ku qabatay magaalada Muqdisho ee kaga hadashay xaaladda abaaraha ka jira dalkaasi biyla-aanta. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu alla idmo. waa tahay aynu ku bilaabno barnaamijka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya senator Cismaan Abuukar Dube ayaa toddobaadkan xarig jaray istuudiyaal lagu soo kordhiyey warbaahinta qaranka. Bismillah alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inagoo joogno xaruntii TV-ga qaranka SNTV in aanu xarig ka jarno oo aanu furno istuudiyaal fara badan oo runtii aan horey u jiri jirin waxaa runtii muuqata horumar weyn oo laga sameeyey qeybta warbaahinta. Darhaad waa ogeydeen wixii ka dhacay halkan iyo wax barnaamijyada aanu furnay iyo Radio Muqdisho. Maantana waa SNTV, waa 10 istuudiyo oo 8 ka mid cusub yihiin. Runtii waxaas iyo qeybtii ugu muhiimsanayd ee reception-ka ee laga soo geliyey TV-ga ee astaanta u ahayd ee lagu qaabilayay dadku markay yimaadaan. 59 qaybood ayaanu maanta halkan u joognaa furistoodii. Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahadceliyo Bankiga Caalamiga ee IBS International Bank of Somalia oo qeyb weyn ka qaatay dib u dayactirka TV-ga qaranka iyo howlihiisa, gaar ahaan qeybta ugu muhiimsan ee laga soo galo TV-ga iyo muqaabilada ee markii hore ahayd meel aad u baabacsan, haddana ah meelaha ugu qurxa badan. Waa TV-ga keliya ee maanta ku yaalla geyiga Soomaaliya, TV-ga qaranku ee 10 istuudiyo leh oo 8 ka mid ah ee cusub yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan madaxda kale wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimaha maamulka iyo agaasimaha TV-ga qaranka sharmaarkaan halkan ammaan iyo mahadnaq iyo bogaadin uga jeediyo. Runtii waqti horey furmi lahaayeen istuudiyaasha iyo reception-kuba, sababta daahista keentay waxay qaraxii lala eegtay agaasimaha iyo agaasimihii Radio Muqdisho ilaa naxariista Cabdicasiis Afrika uu ku geeriyooday. Marka agaasimuhu hubinta naga dhaawac ahaa, waxaan nidhi guushiisa yaan cid kale aanay qaadanine xalala sugo guusha. Saasuu daahista ku timi maadaama uu muddo dheer dhakhtar ku maqnaa. Iminkana hawshii waa aragtaan quruxdeeda. Laantii Cabdirasaaq waa gudoomiyaha IBS, gudoomiyaha xigeenka fulinta, runtii ma dhacdeen haddaanu mar walba na garab taagnayn. Waana waxyaabaha aynu uga baahnay ganacsadadeena, ganacsadaha ajnabiga iyo ganacsadaha soomaaliga ahi waxay ku kala duwan yihiin. Ganacsadaha soomaaliga ahi dalku leeyahay, ganacsadaha soomaaliga ahi horumarka dalku qayb ka yahay, ganacsadaha soomaaliga quruxda dalku qayb ka yahay. Laakiin ganacsadaha ajnabiga ahi waa profit maker, faa'iidu kaa doonaya faa'iidadana dalkiisa ku shubaya. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay ganacsatadeena inaynu dhiirigelino, halkana waxaan ka cadaynayaa inay ganacsada soomaaliyeed qayb ka yihiin dowlad miska Soomaaliya. Quruxda maanta arkaysaan, haddii aan IBS nagala shaqayn lahayn wax badan baa naga dhinan lahaa. Waana runtii in dadka wax lagu celiyo waa faa'iidada. Cashuurta way bixiyaan, xaq ugumaana lahayn, waa cashuur bixiyayaal wey, laakiin waa dheeraad, waa nafqaybsi, waa jacayl ay dalkooda iyo dowladdiskooda jecel yihiin iyo horumarka dalka.
sidaa soo kale abaari bay ka qayb qaadanayaan ganacsadii Soomaaliyeed iyo bangiyadii waxay ka qayb qaadanayaan dadkii baahnaa waxay ka qayb qaadanayaan shaqo abuurkii dalka marka runtii waxaan qabaa in ganacsadana mar walba la iska rabtaago aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin waxay nala qabteen gaar ahaan maanta halkan iyo TV-ga qaranka IBS ay wax weyn la tareen ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa shaqadu way socotaa turhaatrii Muqdisho ayaan istuudiyashoodii furnay iyo interlogi iyo shaqadii la qabtay maanta waxaan joognaa SNTV wiiga dambe matooradaynu u gudbeynaa iyo qaybta farsamada waxa ku socda wasaaradda shaqo weyn runtii u dirdirgelin iyo dib u dhisa safiirka Soomaaliya dalka UK oo wareysi gaar ah la yeelatay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxa uu qaban doono Soomaalida ku sugan halkaasi xanaan shidana wariyeen halkaasi nooga soo waranto ayaa wareysi dhinacyo farbadan taabanaya la yeelatay bismillaahir rahmaanir rahiim waa maasantahay walaashi xanaan waan ku faraxsanahay soo dhaweyntan waxaa ku maasantahay inaan kala soo qayb galay barnaamijkan runtii halkan waxaan imid dabayaaqadii sanadkii hore markaan imidna proseska ugu horeeya la bilaabo waa in la helo ogolaanshadii iyo in la sharciyeeyo qofka safiirka ah siduu u sharciyoobi lahaa taasna muddo kooban ayay igu qaadatay inaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo boqoradda baan ku qaabilo oon waraaqihii aqoonsiga aan ku dhiibo kadib waxaan gudagalay jaaliyadda sidii safaarad looga hirgelin lahaa magaalada London sidaad ogtahayba magaalada London ilaa burburkii ilaa hadda wax safaarada kumaana lahayn marka la ii soo xilsaaray inaan halkan imaadana waan dareensanaa inuu challenge badan jiro oo loo baahan yahay in safaarad laga hirgeliyo halkan si loo sameeyana waxay u baahan tahay dhaqaale rasmi ah in laga helo dowladda xaggeeda ama jaaliyadda in laga helo dowladda markaas waxay ku jirtay runtii doorasho ilaa haddana muxuu ahay madaxweynihii la doortay wasaarihiina la magacaabay weli lama dhisin golihii wasiirada ilaa golaha wasiirada la dhiso oo ahay cadda fulintana wax shaqo oo rasmi ah kama bilaabanayso waddanka marka saas daraaddeed waxaan abaabulnay inaan dhex galno jaaliyadda Soomaaliyeed especially London aan ka sameynay qaybo kala duwan meelo badan waan booqday ugu horeeyaan masaajidda iyo communityyada iyo meelo badan oo shacabka isugu yimaadaan arrimaha kale oon rabi inaan hirgelino oo aada muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd dhallinyarada xabsiyada ku jirta inaan jaanis aan u helay inaan soo booqanno qaar ka mid a iyagana kuwo badan oon rabnoo qorshaysan inaan soo booqanana aniga iyo safiirku xigeenkana way jiraan hadduu la yihahdo aad aad umaadsan tahay safaaradda aan loo soo noqon doonaa xabsiyada safaaradda qorsheed hadda ku ku marhayaa dadka soomaalida ooda inta badan aad la kulantana maxaad kala kulantay dadka soomaalida runtii waxaan kala kulmay inay baahi weyn u qabaan in la helo safaarad halkan laga helo waddanka dhowr waxyaalood ayaa jira horta waa in soomaaliya dowladda soomaaliya waa inay hesho matalaad rasmi ah oo qof safiir ah iyo ku-xigeen iyo diblomaasiyiin London jooga si ay u tabiyaan dhinacooda siyaasadda ay ogadan leeyihiin iyo xiriirka sidii loo kor loogu qaadi lahaa taas waa midda koowaad waad ogtahay dowladda ingiriiska waxay ka baxday midowga yurub marka waxaan u baahannahay in xiriirka kor loo qaado markii madaxweynihii hore farmaajo soo magacaabayna arrimaha ugu muhiimsanahay taas ahayd arrinta siyaasadda in kor loo qaado baahida labaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye oo dadka aada ugu baahi qabaan waa in la helo khidmadii qunsuliga ahayd oo dadka ay heli jireen oo ahayd haddii qofkii baasaboor u baahan qofkii raba in wakaalad uu samaysto qofkii raba shahaado dhalasho ama sugnaan ama nooc ka rabto ha noqdo ama nikaax ama mid loo tasdiiqay inay noqoto marka taasna waa baahi weyn oo loo qabo sidii looga bixi lahaa waad ogtahay jaaliyadda degan waddanka ingiriiska waa jaaliyaddii soomaaliyeed ugu badan adduunka meelay degan tahay marka in la waayo dowlad matalaysa soomaaliyeed jaaliyaddaas runtii dhib weyn ayay ku tahay ceebna way ku tahay ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan marka jaaliyadda soo dhaweyn fiican aan kala kulmay diyaarna waa u yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay inaan is-abaabulno sidii loo aruurin lahaa lacagtaas maadaama aana safaarad inta kulahay marka waa inaad safaaraddii heshaa waa inaad deegaankii heshaa waaga aad umaadsan tahay ma jirtaa inaad hadda magaalada Leicester ayaan joognaa dad badan ayaad la kulmi doontaa hadduu ilaahay kuu ilaahay idmo ma jirtaa safaro kuu qorshaysan inaad deegaanada kaleeto ee waddankan ingiriiska ka mid a hadday noqoto gobollada ha waa noo qorshaysantahay hadda arrinta magaalada Leicester waxaan u nimid inaan kasoo qayb galno xafladda hambalyada iyo taageerista ra-iisul wasaaraha cusub mudane Xamse Cabdibarre aan caawo aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galay jaaliyadda halkaan oo nagu casuumeen
وسفرك وجوه يوم كسوة قلا لندن برنان كذا مقالين كواوين الصومالي دقيين سيدا برمنغهام البريستل كلنا وحرمنا إنا سفرك وكلا بيحنا لاستر لفت هذا وحرمنا إنا كسوة نغنو ونكسب منه جاليدة والله هذا اللي عاوة وأنا أصاب بندقني باهدا جرتا مركي جوني جوني ويو أركان نوي كحلين سيدي سفارة إيربان إني أتاجران مركا هذا لندن وحنكب بلاوني عن بسني قلاوين كوكولن سنتهاي مدة سوماليا ذرنا قلا حسن وحنكسي أبابلي جودي فلينه وحكى لا إيش قبنيين أو قفل بأن تليرات بروفيشنال كوجيران علماء كوجيران جناسات كوجيران قفل بسومالي وكوجيرانين حول بلد فنانين تا قفل بأي كوجيران ورياشوا مركا هرنا إن دركاس إنتان كل منه قفل بإنفلونسي قولي هاي إن لا أبابلو سيد سفارة سوماليا هرت الله تاجي لها سفارة مرة هديلة تاجو الباب كذا لفرو ولقيت وفران دونا إن شاء الله وحيال بدن هرمر نقارنا ويسمين دون تا ومدن أذيع أي أول دون تا دولار إن شاء الله أنا ضد ما سنتاي أنا وحد كروش سنة حبسية تقتين أنا ضد كصاب وقضي أتقتي وأرقتي هو يوين عرورته دي ماشي كحريين يا أبي هالعرورته دي كحريين أنا سبب دو أرقتي مركز أرقتي ضد سوماليات وأنا هاي سنة ثلاث دبوا السفارة هان المهودي لله نقول إن حبسية إنجليزي كجران رنتي وما سنتها وواسو أرقني هذا نوع عماني ما أنت عم باقشة دو تقني وهاي هاد باقشة هاد مهم نوع أحد وأنا حتى نجلسي حبك وحبسه وشقي يعني اللي رده كجرت يصير ويريني يقار سنادا بدل كحكما حبسك أنا تجني وحكجرت بقول يصير تنقف لكن سكورتي درتيز وحنا لتسي قيبة نور قيبة بكمدة قيب مركه ورانا لوسو بحية قيب يجوا بنان ككل عيران إنه سلامين قيب نجده هنقول قال لي كل قد ما نود أركن لكن هذا مناسبة كودا جولاي عيدنا سفير كوهجينك إيه ولا شيء نعيم أنا وياك كان مرلوات وأسس مين مناسبة هي أسس مين أنا أني كم قيم قلنا تاس وحن ناقر شيء سيدنا ما لبذنا عن تجنو تاسو عم يدهره هون أرجنو بالير ده مركز الله شيء كيستنا قفل بباهي جونية كلا قبان قار يا كل حكم الحبسية قابن قار يا كل حكم السنة ذا بذن قار ولي لما حكمين مركز وحن كل شيء كيسنا ندم بيده قال النوعيين مثلاً إنه هلا قرن ينكله نوعية ماركتي إذا سدي أي محو هاي هدي قاركو حكومة هل كان كبحال إن يعني ديب وقصون نخولين هل كان قارو حاجر كو حكومة إن وضن كله جدول فيه وديب لوجو عليه وضن كوادي كواسنا سفارة وقابت أومي مثلاً كلاش قاين دون تدولة إنجليزكا إيو فاميلياش أو أردنبا مركان حبسي يتقن كدب وحنا لسه حريري داد آد وفربضن وقار سيستم كريمنال سيستم كي يقارن قار هو هاي قرنا قار أبدا والدين تنا وحير ربان إن حل الله هلو ورنتان وحلا يقب ترى اللي يرد حلك ومد لو يمد فوق مد كفوق وحلك إن لهلو هشيس لبضة ودنا سماري إنجليزكا وقف كحلك أن كحيرن لو وجود بديل كرحب سيجيس إنه كنا مستو ودن كي هوي كاسنا وحقوق بهي هاي هشيس لقى شقيه قرينا ذي وزارة النعدالة وهو هاي مدة قانونا وأنا وش أساسا وش رحني مثك دونه ومثك قفكي حبسي صار لما يستي وودين كي صار بينه كل عضو له علين كرا وش رحني مركا أن هدي دب أي نقطة إن له عليه وواحد سكوت أي دون تنادوا له هاد مئات كعوسان سيد أي لوضع دل صوعة من الهين وكان سماري مركو تجنا بتجلي حقنا وجه لها هل كان أدرس قلت له هيدن ها أنت قوم هم سنتاس واي قبك مركو هل كان أنت بدل بعد اللي يراه كان كوكرتي بعد اللي يراه لكن كوردن كان هاي ستة قاركوا بحلقة بإنه سون أفسو مالي يعجريني بقف كنا اللي يراه مركو حلو بعدين هاي إنه برتو مركو مش وتجا إنه كنا بتجلي مركو هوري إنه كسر في جروب فاميلي حتى يلا صعدان سفارتنا تيارين دون تا دوكيومنتي أما وراقية قنصي أو كسفر لهاي قفكاس حتى مركو حاجة تجنا إن كلا شقينه هي هذا مارتي قابل سنو أمنيجا سيدي قفكاس لغوصين لها مال وكبت بعد إن شاء الله وهكذا أن هذه هذه يضمها سنتهاي مدنة وحن كلنا سودو أن هول عروس نوي أن سفارة ده هول هي مرك إلهي إنك سبحان رجين دونا نجارية دسمالي ده يوكي مادام عدد آدو بلارن تهاي وببدين يهين إن قرب بحلات كهيل دون تان إن شاء الله هذا ضمها سنتهاي waxaa sare u kacay ku yimid magaalada Gaalkac ee xarunta gobolka Mudug raashinka qudul duruuriga iyagoona sidoo kale ka hadleen qaar ka mid ah bulshada iyo ganacsatada sare kaca iyo isbeddelka ku yimid maayishada
isbeddel weyn baa ku yimid laba bilood ka hor wixii ay ahayd iyo waxay maanta tahay farqi weyn baa u dhexeeya percentage 130 yaa qiimo kororka aadka u sareeya ayuu hadda marayaa marka waana wax hadda sina hadda dareemayno adduun weynaho dhanba saameeyey sida ahayd dagaalada adduunka ilaa Ukraine meelahaas ka socda marka laba bilood ka hor kiishkaas kortaa wuxuu ahaa $30 ilaa $31 maantana $45 ilaa $46 lacag ku dhudhow maraya marka isbeddelka ugu weyn oo ku yimid saasa dareemaysa burku sidoo kaleeto wuxuu ahaa sidoo kaleeto 29.28 haddana ilaa 38 ilaa 37 meelahaas ayuu marayaa oo dareemka dhaasigan inta qiimaha ku siyaadka ku noqotay runtii sarakac weyn baa ku yimid degmada Gaalkacyo anigoo ah Axmed Yuusuf Cabdul Qaadir oo la soo kulmay hadda fiidiyowga waxaan halkan ka leeyahay sarakac weyn oo magaalada aad iyo aad u barakiciyay ayaa jira halkii dollar baan waxba goynin sokortii $42 bay maraysaa dekada dalka Soomaaliya ama qeyraad bay leeyihiin waxaan halkan ugu baaqayaa ganacsatooyinka guud haddii ilaahay ku roon yahay wax soo dejisa inay ummada u naxariisato oo naxariista aysan ka taginin waayo waxa weeye qofka haddaan la isku naxariisan haddii ilaahay ku waxyaabo badan baa imaanaya luna arrinimo imaanaysa marka waxaan leeyahay ummada u daneeya dadka qaxootiga ama dadka haddii ilaahay ku roon magaalada dhexdeeda dhex jooga inay haddii ilaahay ku roon yahay qaxooti ay yihiin u daneeya barakacaasina hay-adahana gargaarka bini-aadanimada waxaan leeyahay si degdeg ah oo dalka abaaraysan abaartu ay ku baahday gobol iyo degmo dhanka Galmudug ama Puntland waxaan leenahay Gaalkacyo inaad ka soo gaartaan ayaan idinku codsanayaa bismillaah walaahi aad ay noogu adag tahay sanadihii hore sida ku adeegan jirnay sanadkan sidan ku adeeganayna isku mid ma ahan kiishka bariiska hore waxaa laga yaabaa inaan kaga siin jiray $11 inaan ku iibsan jiray haafkii aan ka wadaa haddeertaana inuu 18-19 ku sii dhow yahay boqolkiiba boqol saameyn aad u ballaaran ay nagu yeelatay haddana waxaan umalaysaaba in kor usii socoto basaana soo leedahay soo degaysa maba soo degaysaba marka anaga ganacsatada waa cambaaraynayna inay ayaga xaggooda taayo inay dhan kala taa waa kala fahmi la'ana xaawa sheekh cali cumar xaawa qaran waa xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Galmudug waxaa iyadana kula kulmay suuqa magaalada Gaalkacyo xillay halkaasii ka adeeganaysay waxayna xaawa iga warantay saameynta sarakaca qiimaha maciishadu ku yeeshay nolosha bulshada iyadoo dhanka kale la ugu baaqday bulshada in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo afka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaan halkan ka cadeynaynaa qiimaha raashinka oo sare u kacay aad iyo aad sonkorta hadda waxay maraysaa $42 bay maraysaa marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada degmada Gaalkacyo inay dadka u dhimriyaan dadku abaareysan yahay barakac badan baa jira magaalada Gaalkacyo aad baa loogu soo barakacay runtii dagaalo sokeeye iyo abaaro gobolada Soomaaliya oo dhan saameeyay baa jira marka ganacsatada waxaan runtii ugu baaqayaa inay u dhimriyaan dadka oo ay ka dabciyaan xaaladda sarakaca ku timid maciishada waxaan kaloo ugu baaqayaa hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug in ay magaranaysaa iyaguna dadka barakacayaasha ah banaanka degmada Gaalkacyo ku tabaaleysan dabaysha iyo qarqaryadu ay ku hayso iyo maaragtay wax la'aanta in iyagana ay ka soo gaaraan wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir looga hadlay guddiga hagaajinta isku dubaridka howlaha biyaha faydhowrka nadaafadda Muqdisho uga furtay wasaaradaha tamarta ee maamul goboleedada dalka waxaa ugu horeen halkaas ka hadlay qaar ka mid ah wakiilada ugu qaybgalay maamul goboleedyada iyadoona ugu dambeyn halkaas uu hadal ka jeediyay kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka maaliyadda ee wasaaradda tamarta waxaana ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay dhanka biyaha shirkan lagaga hadlayo xaaladaha biyaha ama abaaraha ee ka jira deegaanada dabcan Soomaalida oo dhan ayaa halkan isugu yimid
runtii xaalkoodu iyo siduu yahay aan u jeedno abaaraha dabada dheeraada ee muddada 4 sano u dambeysay ka jiray ee deegaanada Soomaalida. Kolay waxa ugu muhiimsan oo halkan baatmiska kala shaqeeya wasaaradda halkan isugu yimid sidii looga jawaabi lahaa baahiyahaas ama abaarahaas iyo hay'adihii dowladda dabcan halkan isugu yimid. Waxaan u malaynayaa in maanta ah maalin aad u muhiim ah kolay aan ka faa'iideysan doono bal wixii ku aadan ee laga sameynayo ama ka socda maamul goboleedyada inaan ogaano oo isla wadaagno sidoo kale gaabiska ama challengeska ugu adag ee jira iyo sidii looga jawaabi lahaa ama priority-ga loo kala siinaa laftigeeda inaan ka munaaqashoono. Baa dabcan ugu muhiimsan shirkan aan isugu nimid maanta. Aad baan ku faraxsanahay ka maamul goboleed ahaan Koonfur Galbeed inaan ka soo qayb galno shirkan oo runtii muhiimad weyn noo leh kaalintayadan insha Allah inaan ka geysano jecelnahay. Xaqiiqdii waxaa farxad buuxda ama farxad weynaya inaan qayb ka ahaado shirkan maanta anigoo matalaya wasaaradda biyaha ee Jubbaland. Waxaan aaminsanahay ama ay la tahay dadkii ee mas-uuliyadda ka saarnayd bulshooyinka Soomaaliyeed dhanka biyaha iyo abaaraha waa inay meeshan wada fadhiyaan wasaaradaha federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay miro dhal noo ahaan doono shirkan. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa qaybgal fiican oo ku yeelan doona ka Jubbaland ahaan. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ugu horeyn dhammaan maamul goboleedyada halkan ka soo qayb galay wasaaradahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradaha federaalka ee kala duwan ee ka soo qayb galay shirkan iyo sidoo kale Wash Cluster-ka oo iyaga mar walba u taagan inay waddankan ka soo gudbiyaan macluumaad fiican si response loogu sameeyo xaaladaha ka jira. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halkan idinku soo dhaweeyo aad nagala soo qayb gashaan shirkan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax idinkaga taabto ujeeddada shirka halkan isugu imaanay. Ujeeddada ugu weyn horta waxay noqonaysaa in diiradda lagu saaro abaaraha dalka ka jira. Sida la wada ogyahay 4 xilli ugu dambeysay roobabkii la filayay dalkan kama dhicin kama yisadiin. Waxaa iyo isbedelada cimilada sidaa darteed dalka waxaa ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaas oo u baahan yacni in si loo ajiibo yacni si degdeg in loogu ajiibo si aysan dadka aysan dhibaato badan ugu geysan. Biyola-aanta hadda jirtana waxaa la filayaa sidaa warbixintu ku hayno inay sii socon doonaan ilaa September. Sidaa darteeda wasaaradda maadaama oo mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay sidaa darteed waxaan isugu yeernay shirkan in laga soo saaro yacni in response laga sameeyo abaaraha dalka ka jira aan ka dhigno arrin weyn oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa mar labaad hay'adihii responsiga ka sameeyey inay arrintan wax ka qabtaan dadkii dhibaataysanna u gurmaday. Aad aan ugu mahadcelinaynaa sidoo kale maamul goboleedyada wasaaradooda kala duwan iyagana sameeyay response sidoo kale aad aan ugu mahadcelinaynaa. Dad muxsiniin oo ku nool dibadda ayaa deeqaashina waxa ay gaarsiiyeen barakacyaasha ku dhaqan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qaar ka mid ah dadka loo qeybiyey raashinkaasi ayaa dareenkooda ka hadlay iyagoona kaga mahadceliyey bulshadii soo wakiilatay kuwii soo dhiibay soo sadaqaystay. Bakadee ku kooynay re dhabaati inta la kooynay laankii waa hanii taro ilaahay amarshii hanii taro fadaan laankii geeg waa nintari inka mahadsagna boqolkii ii boqol dhamarinji laankii geeg raashinkan nasi boqolkii bu boqol aan mahadsagna dhabaati la inta na sheenti laankii hanii tariin ilaahay wiina waa hid ee galantiis wal kheer qabahaan gili do'aynay intii bukaamkan ka noolo oo walaan wal ku deeranga ka do'aynay 4 marnay ilaahay mahad ii shukri leh garantiis wal kheer qab adlahaan gili intii oonayto walaana seedi oonayto me roogdi nabadi ifiyaawantiyo ilaahayanin wanaga ilaahayan guri ilaahay mahadleo ilaahay mahadlee ilaahay walaana sii bas aragdayoonayto yoona meedhiyo dhaka ammaanad
أنت أليب تصدق بريات الله كويل ميسان كأكر الله كينك كابا إلى إلك ما دلنا ولا يتي وما يفضلها أنت والنهان كدرة يفضلنا ميلن دبعتي تال إيد إيد دبعتن تال ما دام دكتم باهينو مقالة دت بركة عيال باهم بدن روعان ويش شل دروني هتن ميلن هتا واليرو راشين كوير عيال شين أجيب لها كوبي دبعتي دي أنت سدهمين أفرهمين قدين دلش هيجي باهب وابل دعاقو عيل هشيج عاودي هوا ترشين كنشين قفها ديب إلى هاي ميسان شين ككاب ميله كبيه ميل خير قبت ألان كويل ولي باقي دتك دتك مجال دروج إلا مين بقى إلا مين روج حالك حافل هلا ونها تنتي دتك لسي دت إيه تنت باتي سنج مجال ديك جرت سدي هرتلي شيجا إيه مجال إيه دلنا كديب جر وايو أنا أتمدي أنت كويل والله كويل نعك تو كويل غرام هويدي أي جد غرام بهم ويدي دتكو إيه تنت باتي قبسنا إيه عيال شو جيف هاي سن هاي والله هاي سن ولا إيه هاي سن نعم بمدل بي ما هاي سن بعد ما هاي سن قد نير لي برشو جري كده جرت عاف ما دار والله بس كدر سنة إلهي ولي كتوغان أنت إيون إلهي كوغادو ميليو الله نعك ونون ميلان إلهي ني أماني سيلم بميل رو إلهي كأماني سيد لكن إيه دا يونا دبقى بان لنكي ولا لها والكتار كور أنت والكتار واتهاي داوة ديارين تاسين كسو قبا قبين إلا برامش كدعدو إن كتدوات كان بوديقا وكرجين وإذن سعسيني إنتان برامش كان من لمي داين كوكول من دونا نبت قليو Melco.